agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda howlgalka ciidanka admis oo isugu jira saraakiil iyo tababarayaal ka tirsan warbaahinta admis kaasi uu ujeedkiisu ahaa sidii ay u kuurgeli lahaayeen siday u shaqayso warbaahinta qaranka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca horumarinta warbaahinta wafdiga ayaa kormeer ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sida telefishinka qaranka wakaaladda wararka soomaaliyeed ee sona kaydka raadiyo muqdisho idaacadda raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda soomaaliya wargeyska dalka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka warreyn agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska cabdulaahi xayir ducaale oo ku soo dhoweeyey wafdiga xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u yimaadeen wafdigan iyo waxa uu ku saabsanaa kulanka ay la qaateen waxaa booqasho noogu yimi wafdi ballaaran oo ka socda admis ciidamadeeda kala duwan lixdeeda sektar ujeeddada socdaalkoodu wuxuu ahaa inay eegaan sida ay u sheekayso warbaahinta dowladdu iyaguna waxay ka socdeen warbaahinta admis qaybaheeda kala duwan marka maadaama ay u socdeen warbaahinta dowladdu si ay u shaqayso waxay soo kormeereen dhammaan warbaahinta dowladda oo u kala qaybsan telefishinka qaranka SNTV 1 iyo SNTV Daljir halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha waaxda telefishinka qaranka maxamed kaafi sheekh abuukar sidoo kale waxay soo booqdeen idaacadda raadiyo muqdisho iyo kaydka cajaladaha raadiyo muqdisho waxay kaloo soo booqdeen wakaaladda wararka soomaaliyeed ee sona sidoo kale waxay soo booqdeen waaxda qoraalada iyo wargeyska dhammaan warbaahinta qaranka siday u shaqaysto siday u howlgalaan shaqaaluhu siday u howlgalaan warbixinaha ay ka dhageysteen madaxda qaybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka ayay u socdeen marka wixii ay u socdeen oo practicala way arkeen wasaaraddana waan ku soo dhoweynay wixii ay u socdeen iyo booqashadoodiina si fiican ayay u guteen ujeeddaduna waxay ahayd inay arkaan qaabka ay warbaahinta dowladdu u howlgasho noocyadeeda kala duwan ama ha ahaato maqalka ama ha ahaato muuqaalka ama ha ahaato tadaabacan intaba way arkeen maanta markaa riboot buuxa ayay nagala tageen waxaanu ku ballanay inaan u wada shaqayno si joogto ah waa mahadsantihiin afhayeenka guud ee admis korneel cabdulaahi xasan jimcaale oo horkacayay wafdiga ayaa ka mahadceliyey sida looga soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta iyo doorka admis ay ka qaadanayso horumarinta arrimaha soomaaliya indeed we are very much privileged xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idin imaado saaka tani waa mid muhiim noo ah in aan abaabulno si aan isugu baranno kuna kala warqaadanno isla markaana aan fahmno dhaqanka soomaaliyeed iyo sidii admis ay ugu qayb qaadan lahayd horumarka soomaaliya muuse cusmaan abtow warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho